waxaa maanta si toos ah loo daafuray ismaha jambiga maraakiibta ay ku xidhato ee dekedda Garaac. Daafurkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wufood meelo kala duwan ka timi guddiga dhismaha dekedda Garaac ee wadaagsan ayaa sheegay in qaybta maanta la daafuray ay tahay qaybtii maraakiibta iyo doomuhu ay ku soo xiran lahaayeen saddex bilood gudahood. Sidoo kalena guddigu waxay caddeeyeen in qaybtan wax laga soo dejin doono iyadoo ay dhismaha dekedda qaybta kale ay socoto. Cali Jaamac Cali Fowd oo ka mid ah guddiga dhismaha dekedda Garaac ayaa sheegay in samaynta jambigani ay si dhaqso ah ku dhammaan doonto. Goobta aan taagannahay oo ah dekeddii Garaacad waa munaasabad loogu talagalay daafurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan hawlihii shaqo ee wax soo dejinta dekedda ama ha u adeegto waxay u baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd. Sheikh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee goobjooga ka ahay daafurkani ayaa sheegay inay tani tahay riyo rumowday. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii ra ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantiin baa ka mid ah rag baa ku tashaday, Rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu bedeshay. Waad u jeedaan hadda maanta dekad baa dhisan, afarta dhinac waxaa naga xigta, bad baa naga xigta. Waa u jeedaan xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga, albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo galay ah. Inta kale waa bad weey. Maadaama Ilaahay awooddan ina siiyey, waxaan ku xijisinaynaa wadooyinkii iyo eeriboorradii. Soomaalidu xoogaa waxaa lagu yaqaanaa sabirkeennu ma badna, laakiin dadnimadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu waa fooda hore weey. Sidoo kale Nabadoon Muxuyadeen Nabadoon Maxamed Nabadoon Afgaac ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan wali u furan. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan caddaynayaa in aanu meesha Garaacad iyo dekedda Garaacad nin Soomaaliya inaan nin Soomaaliya uusan ka xigin, dhammaan in la wadaago, in la wada leeyahay, in lagu wada ganacsan karo, in la wada maal gashan karo, dhammaan wax walba oo qof bini'aadana uu wado oo wanaag ah waa ku soo dhoweyneynaa. Waxaan kaleeto oo u ballan qaadaynaa annagu haddaanu nahay odayaasha inaanu la shaqayn doono wax kasta oo nala kaga baahdo oo wanaag ah, inaanu odayaasha ku soo dhoweyn doono, odayaal ahaan inaanu soo dhoweyn doono dadka, hantidooda dhowri doono, soo dhoweyntooda iyo garanaysa walaajintooda aan ka qayb qaadan doono. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Garaacad oo maanta meel wanaagsan maraysa, oo waqti yar kadib haddii Alla idmo in maraakiib iyo doonyo ay ku soo xirtaan ay hadda wax yar ka dhiman tahay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Garaacad Maxamuud Maxamed Maxamuud Shuux ayaa sheegay inay ku soo dhoweynayaan cid kasta oo Soomaali ah oo doonaysa inay ka faa'iidaysato dekedda iyo deegaanka Garaacad. Waxaan ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo ama maal gashanaysa ama ka ganacsanaysa wax kala degaysa ama sideed ahaanba Garaacad u degaysa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Allah awoodda la idmo, anoo ku hadlaya afka maamulka ilaa heer Puntland, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadgelin doono, ammaan siin doono, degaan siin doono naftooda iyo maalkooda, soona dhoweynayno si walaaltinimo Soomaalinimo qadarina ay ku jidho. Baan u soo dhoweynaynaa cid kasta oo rabta halkan in ay ama degto ama ka ganacsato. Abdulqaadir Yaasiin, Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.